waxa magaalada Hargeysa caasimadda wa Soomaaliland si rasmi ah ugu soo noqday wafdigii Soomaaliland uga qayb galay wada hadallada u dhaxeeya maamulka Khatuma iyo Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay si toos ah wada hadal uga socday dalka Djibouti ee Jamhuuriyadda Djibouti markii wafdigani ka soo dagay garoonka diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo Engineer Faisal Cali Waraabe wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka beeraha Soomaaliland inta ka dib sida aan la wada socotaan waxaan ahayn wafdigii oo madaxweynuhu u ogay wada hadalka khaatimo oo aha dowrkii labaad aanu kaga qayb galay dalka Djibouti iyadoo dowrkii ka horeeyayna bishii December 17-keedii magaalada Addis Ababa waddanka Ethiopia aanu kaga qayb galay wada hadalkaas oo aha kii ugu horeeyay oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhiiriday inaynu wada hadal iyo walaaltinimo la furro khaatimo khaatimana sidaas oo kale mas'uulkeeda ugu weyn iyo dhamaanba khaatimo Cali Khalif Galayd iyo mas'uuliyiintu ay go'aansadeen oo garwaaqsadeen inay sidaas oo kale gogol aynu isugu wada nimaadno si aad la socotaan waxaanu ahayn guddi qabanqaabo ama farsamo oo usii gogol xaadhaya shirka dambe ee aan rajaynayno inay wax waliba soo dhamaadaan marka maanta talaabada aanu qaadnay insha Allah ta'ala soona dhamaan doontaa waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa anagu waxaanu ka shaqaynaa inaan dadka hareeraha wadanka ka soo xoojino marka waxa loo baahan yahay gudihii inaan la hagaajiyo oo hadda inagu hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo dee waxba ma kala ma kororso dhanka kale injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka wucdo wax laga weydiiyey siduu u arko dawladda cusub ee ka dhalatay magaalada Muqdisho ee xarunta waa dalka Soomaaliya ayaa ku jawaabay dee wadan aan jaarnahay anuu waxaan u arkaa inaan wadankaasi wili aan wadan ahayn wadan wili qabyo ah yahay madaxweynaha soo arkay inuu madaxweyne aan si madaxweynaha loo soo doorto loo dooran doorasho jajab oo la yiraa in daarad u bixiyeen dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo leeyahay weeye hortiina qaar baa salo dooran jiray laakiin waxaan jecelahay insha Allah tacala inuu Ilaahay subxaanahu ku guuleeyo annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado macaan iyo qadaar baan ugu leenahay hadduu qadaar noola yimaa si kii ka horreeyay ee Xasan Sheekh sheeganayay tanaa qadaarkii waan tusi doonaa Khadar Kaafi, Kalisan TV, Hargeysa.